تنهال كل همومي علي وينسد كل طريق لدي وأرنو بليلي ألا من سبيل ويرتد طرفي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله تبارك وتعالى يا مهد إسكاله وأمان ضمانت إسكاله كم مهد سن إن أو إن السيي وحان هاي سنو نعم كواس وينا تركوبي كرين كما هات سنصيدو كالي كمال كيسا يا دميسترنان تيسا يا دمانان يا عيب لآن تيسا الله سي تبارك وتعالى وأمانا يا هاي وانا مهسيني نعم كإلهي نوغن معيي وإن أنت ركوبي كرن سيد القرآن قل شيئا وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إله النعم كيسا من نعم وإن كيسا هدات رسان مكوبي كرتان وحي أباهيه نعم وإن كافرها بضني إن أنك شكرينه وحي سكو جرا نعم وإن الدنيا ومدنه إن الدنيا يمصالح ذي إن الدنيا كسابسا إيه نعم وإن آخر نعموين دينيد ومصالح دينا الدنيا يميد آخرا لبادة بكشقين يا أما كسابسا نعم كإلهي نوغن نبعي تبارك وتعالى يغو فربضا هدانا كوة دينتا أيا كم مهم سن كوة الدنيا ده نعموين كدينتا وحوا إلهي إنو روح مؤمن ومسلم ودينت إسلام كهيستين إلهي كاردغو إنه إلهي دا عدي سكوا فتشيو واجباتك شرعة إناد قدتو إنه إلهي كوا فتشيو وحي إلهي كار ربي تبارك وتعالى إناد كتك تود إسكا إلاليسو إن إلهي كوا فتشيو طريقة توصن إن إلهي كو قدي لتبارك وتعالى تاسا وحي تهي نعمة الدينيد وحلور لغا أيسا لهين أيضا نرنتي راسمال قايب كم إذا مركا وحوي بشان رمضان ايان كتشيرنو والنعمة الهي تبارك وتعالى ووناق الهي بحيي تبارك وتعالى وهيبو يهديد ربيوه تبارك وتعالى وحو ربيقان تبارك وتعالى اغود ديقاي نعمدا ومدى نبي محمد صلى الله عليه وسلم وديق الهي نسيوه تبارك وتعالى بشان بركيسا يخيرات كذا يوناق كذا وحو ربيقان كو أمانا يهو كو مهات سيئة تبارك وتعالى إنو بيشا إنا سوق قارسي هو إنو نبض قبنا عافيمات قبنا إن إلهي تبارك وتعالى إن بضنو إنغا إنا غامدا إنا بيشي سوق شي يدو أنو كسونا هاي إن بضن ولا لهين ورمضان كي هورا إنا لصومي وإنا لتوكذي وإنا لعبادهيستي إن آنشانس كان لسينين وهي قبرك كهو سيان عرض كهو سيان وقبورك تشيران وإهل آخريهين بعد ذلك رئيسة إنك هدى وذو تشوغنا أما اسم قلينا أما دولك كوركيسة تشوغنا رمضان كان هدى ينوصو قلي إن بضانو إنك إنك ميدا إنسا رمضان كحيكتا إنس حيكا ميتكن إنسا قادم بعد ذلك رئيسة وحد ذلك رئيسة إنان كم من نهاي سند كان صوت سعودة دادك لوغو تلق علي إني أدون كدافان وي إهل آخران نقضان وعلى كاري سمر كينو يهي جانس كي كوغو دنبيي أو رمضان أو كسو مرا إنو يهي باسورو بكرت سيداس دلا ديد بلو باهن يهي إنان وقفا إيدي سنو سيدي إساقو أو يح سيدي إساقو أو جانس كي كوغو دنبيي أو إلهي تبارك وتعالى إنا سيو إنو قد ديقاي رمضان كان أمبان هبنا أن هينا إن المركز سيدا أقوب بدن أقوب فايدي سنكرن أقوب فايدي سنو إلهي طاعة ديسة تبارك وتعالى نعمة ربيقين إن السيي
أنا ويدي سنة إنه الله تبارك وتعالى إنه إنا وافتشيو كفائدي سيجادة هذا إنه كشكرينه وإنه قلبك كوك يعني قلبي وأنا أكسن كوك قابله وأن صور دوينه وأن صور ديار إنه سان وقفائدي سن لهين وأن ذلك الله بهنا الله نمانه تاسي معنى هذا وحوي نعمدي وأن كشكريني هذا إن كشكريننا الله وإنه سيادين يا تبارك وتعالى سيد ربي قال يلي تبارك وتعالى لئن شكرتم لأزيدنكم هدي أي محو هاي عن نعمتي إلهي نسيي يا رمضان يا خير كان يا نحريس تن يا وناج إلهي نسوق قرسيي هدي نضيعنا ويسيد يتوقف في ذي سويننا معنى هذا وحين قنيسة نعمتي ربي أن كفرني وحان قلينا مركا ولا إن كفرتم إن عذابي لشديد هذا شكر ذان وإني سيادين بربي تبارك وتعالى قيبت الله بعدنا هذا كفر ذان ونعمتي كشكر ويدانا عذاب كي هو أذقي هاي بالله تبارك وتعالى مركا وأنا مدى وكتوس يا حديث كا الإمام ما الإمام حاكم ومستدرك وكوسا صاري من حديث كعب بن عجرة وعليه كعب بن عجرة النبي صلى الله عليه وسلم أيام مال المالمها كم إذا وحنا يري احضروا المنبر والمنبر كإمادة مركاسان نمد بوري مركان نمد بو نبي منبر كيف صلى الله عليه وسلم markii ugu horeysay oo darajadii ugu horeysay minbarka lugta saaray ayuu nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri aamiin darajadii labaad markuu lugta saaray buu hadana wuxuu yiri aamiin tii saddexaad markuu saarayna wuxuu yiri aamiin minbarkii markuu fuulay oo dadkii uu hadalku rabay u jeediyay oo minbarkii uu ka soo degay ayay saxaabadu waxay ku yiraahdeen rasuul ilaahayow maanta waxaan kaa maqalay waxaadan hadda ka hor dhihi jirin ومحو يا هاي صدح قربة آمين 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 تري محاي يشدد ومحاي هاي محاي كودي مركز النبي صلى الله عليه وسلم وحو يري مركان درجتي وجوه الرس عقت صاري من بركة مركان عقت صاري أي جبريل إيه يمد بنا صلى الله عليه وسلم مركز وحو يري بعد من أدرك رمضان فلم يغفر له فقل آمين فقلت آمين هفوغادو وخير يا وناقي هكفوغادو أروح بلاي كل عضي عدي رمضان سو قارو رمضان أسو قلي وأن لو دم بدافين رمضان باو سو قلي وعافي مات قبا أود دي والي هاي إمكانيات كي واحي ستا رمضان باو سو قلي كان اسكاسا لسيي وكفا إذي سنواي رمضان وعد ما دي إساقون سبب لو دم بدافا والله إيمانين هبين إيا مالين باو واد ضيعنا واس ضيعي waxaan danihiisa ahayn buu ku mashquulsanaa waqtigaa nafiiska qiimaha badan kama faa'iidaysanin kaasi ha fogaadee maxamedow aamiin dheh aamiin baan idhi buu nabi sallallahu alayhi wasallam allahu aqbal wey markaan darajadii labaad cagta saarayna wuu ii yimid oo wuxuu yidhi bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka faqul aamiin faqultu aamiin cid adiga nabi maxameda agtiisa magacaaga lagu xusay oo aan kugu saliyin ha fogaadee aamiin dheh aamiin baan idhi buri markii aan lugta saddexaad qaaday oo darajkii saddexaad aan lugta saaray buu haddana ii yimid oo wuxuu yidhi jibriil bacuda man adraka abawayhi alkibaru aw axadahumaa falam yudkhilaahu aljanna faqul aamiin faqultu aamiin ha fogaado cid labadiisii waalid agtiisa ay ku gaboobeen oo ku weynaadeen ama mid labadoodii ka mid a oo jannada aynan gelinin oo sabab ayna ugu noqon inuu jannada galo kaana ha fogaadee aamiin dheh aamiin baan idhi nabi sallallahu alayhi wasallam meesha xadiiskaasi marka wuxuu tilmaamayaa walaalayaal jaaniska bisha ramadaan ciddii ilaahay siiyey oo soo gaadhsiiyey oo dayaca oo ka faa'iidaysan waaye oo ramadaan dhammaado isagoo oon ka faa'iidaysanin oon isbedelin yacani ruuxaasi waa ruux habaaran waay malakul jibriil baa habaaray xagga allah laga habaaray nebi maxamedna sal allah alayh wasalam allaha aqbalo ayuu ku duceeyey shaki wuxuusan ku jirin kaasi inuu habaaran yahay marka waxaa la doonayaa marka bishan barakaysan inaan uga faa'iidaysanno sida ay tahay ilaahay tabaaraka watacaala ahayna waafajiyo ka faa'iidaysigeeda bishan ka faa'iidaysigeeda waxaa ka mid ah oo la dhihi karaa waa midka ugu muhiimsan marka laga yimaado salaada la tukanayo iyo soonka iyo qur-aanka akhriskiisa iyo sadaqada iyo cumrada iyo taacaadka faraha badan ee aan la tira koobi karaynin
waxa ugu muhiimsan ee la doonayo inaad ramadaan ka faa'iido waa alla ka cabsi. sidaas daraadeed baa rabbigeen tabaaraka watacaala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. war dadka mu'miniinta ahow, allah tabaaraka watacaala wuxuu korkiinna ku waajibiyey soonka siduu kuwii idinka horreeyeyba ugu waajibiyey. maxaa la idinku waajibiyey? xikmadda iyo cilladu maxay tahay? lacallakum tattaquuna, si aad alla uga baqdaan, si aad isu ilaalisaan. faa'iidada soonku marka waxa weeye alla ka cabsi weeye. sahayda midhaha laga goosanayo ee soonkaagii ramadaan inaad kala baxda la doonayo waa alla ka cabsiga weeye. macnaheedu waxa weeye bisha ramadaan waa bil la doonayo inay ruuxa muslimka isbeddel ku keento, waa bishii takyiirka, waa inay ruuxa akhlaaqdiisu isbeddesho, waa isu beddesho naxw alaxsan. wixii ka hadlaysnaa waa inuu ruuxu dib u hagaajiyo rakibo, waa inuu ruuxu cibaadaadkiisa wixii ka hadlaysnaa hagaajiyo, waa inuu ruuxu noloshiisa wixii ka hadlaysnaa hagaajiyo, waajibaadkii wixii ka hadlaysnaa hagaajiyo. yacni bishu waa bil oo takyiir loogu talagalay wey, isbeddel loogu talagalay. sababta kuugu kaalmaysayna waxay tahay allah tabaaraka watacaala bishan barakaysan wixii sharka inagu bixinayay oo sharka ka shaqaynayay oo sharka sabab inoogu noqonayay baa laynaga qabtay. waa shayaatiintii wey iyo jinka kuwoodii madaxa adkaa ee dhibka badnaa. sida xadiiska nebiga ku sugan sal alay wasalam, habeenka ugu horreeya bisha ramadaan markii ay ahaato oo bisha habeenka ugu horreeya uu galo ayaa waxaa la xidhxidhayaa shayaadiintii, waa la katiinadaynayaa iyo jinka kuwiisii madaxa adkaa. wixii ay samayn jireen sanadka intiisa kale ma samayn karaan. marka jannada iridaheedaa la furayaa oo hal irido iridaha ka mida la xidhi maayo, iridaha dhowaa la ballaqayaa. markaasaa iridihii naartana kulli waa la wada xidhaya, hal irida la furi maayo oo iridihii naarta ka mida inta ramadaan socdo. markaasaa waa mid baa dhawaaqayo, wuxuu leeyahay yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya alshari aqsil. war ninkii khayr doon ahow soo qaabil oo kaalay faa'iidayso, ninkii shar doon ahaaye xumaan waday una gaabso oo jooji. ilaahay tabaaraka watacaala jaaniskaasuu marka ina siiyey waana midka aad garan kartaan tafsiirkiisa. ummaddu ramadaan hadduu soo galo masaajiddaa buuxsamaysa, taacadii baa fududaanaysa, qiyaamuleylkii habeenkii la istaagi jiray adkaa, salaadii adkayd, 11 ragcadood ka badan baa la tukanayaa, 11 ragcadood ka badan ka yar salaad dheer baa la tukanayaa, dadkii wada xamilayaan oo tukanayaan. ramadaan yacni soonkii cuntadii la cunahay waa la sooman yahay oo gaajo iyo oon iyo baa dadkii u adkaysanayaan. sadaqaadka iyo gacantu waa furan tahay, masaajiddii waa buuxdaayo, qur-aan akhris iyo salaad baa masaajiddii waa iyaguna waa tif oo dhaaca socota. waxaasoo dhan madaahirta iyo muuqaaladaasi waxay ka turjumahayaan oo runtii ay ku tusayaan dadkii ama ciddii dadkani ay u xidhxidhnaayeen oo khayrka garab marinayay oo suxumaanta iyo sharka ugu sabab noqonayay kiibaa laga xidhay. haddii laga xidhayna dadkii khayrkay soo qaabileen waa idinkaa arkaya bisha ramadaan dadku waa wada judbaysan yihiin oo khayrkaasaa loo judbaysan yahay. maadaama ay sidaas tahay marka jaanisyada isgalay ee isu tegey baa waxaa la rabaa inaad kala dhex baxdo oo aad ka qaadato sahay ku anfacda sannadka intiisa kale. sahaydaasi maxay noqon kartaa? waxay noqon kartaa watazawaduu fa ina khayra azaadi taqwaa. sahay qaata, sahay la qaato waxaa ugu fiican alla ka cabsiga. alla ka cabsi inaad marka ramadaankaaga kala baxdo, qiyaamuleylka kala baxdo, soonka kala baxdo, qur-aan akhriska kala baxdo, khayraadkan faraha badan ee socda waa inaad natiijo a kala baxdo ramadaan kadib iyo ramadaan dhexdiisaba noloshaada saamaysa. isbeddel waa inuu kugu yimaado lacallakum tattaquun, lianna bisha ramadaan ruuxu markuu sooman yahay waan soomanahay bimacnaheedu waxa weeye sida nebigu ku fasiray sal alay wasalam, cuntadii cabitaankaan iska daynayaa oo keliya maaha, waan soomanahay xumaan oo dhan baan ka soomanahay. waa carabkaygu waa sooman yahay
oo ishaydu waa sooman tahay oo gacmahaygu waa sooman yihiin oo lugahaygu waa sooman yihiin oo xubinkayga taranku waa sooman yahay oo calooshaydu way sooman tahay استاذ وي معناه النبي قلت المامي صلى الله عليه وسلم مركو ليه هاي ليس الصيام عن الطعام والشراب ها صومكم ما عنتي عبيتان ان ليس كداي انما الصيام عن اللغو والرفث صوم وحل الى هذا ان اضقن حمضة اي اف حمضة اسكديس كاسا صون هذا ديالي ويدو تي صون كاغو وحويا وصون محو هاي اسكا صون كي لغودري ما وامتك النبي قلت المامي صلى الله عليه وسلم مركو ليه هاي حديث صحيح في صحيح البخاري يعني والنبي يقول صلى الله عليه وسلم من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه روحا اسكدين هذا الكحن يا جهل يا دقن حمضة يا أف حمضة أخلاق حمضة روحا اسكدين إلهي وحبكم فلما يقاتدي سي أونكيس انت عنتدي عبيتانك اسكديس بس انت وحب الله قفل ماي حدا هذا وذا السومين وحبناها وأين وذا السومين انت سي وحب الله كوكو بيرين ميس حديث ساس ملك وحفا يديني سا ساس دراد دي نبي كان وحب صلى الله عليه وسلم مركات صومنته حدي لغو عايو لغو أفلقا ديو لغو حد قدبو هلا ترسنن هلا الله في علونن هلا في علها كان في علا قادنن هلا عيتمن هلا دقالمن وحات الى هذا إني صائم وان صومنا وان صومنا وان حكميسنا هاي ووحدنا سيداس دراديد صنكو يو بيشن بركيسن خيرات كيدو وين الروح اسبدل كوسم يسوها باعات كربيو تطن باو حالا دونا يا روح اسبدل اني كوكينا علماء دو حيدي جيرين سلف كرضوان الله عليهم ورحمهم جميعا وحيدي جيرين ان الهي تبارك وتعالى ضاعدك اقبلي صنكا اقبلي او قيامك اقبلي او حجك اقبلي او صلاة دادا اقبلي waxaa lagu gartaa cibaadada markaad samayso hadii gadaasheeda aad isbedesho oo dhanka wanaagsan aad u badato oo dhanki xumaa aad ka durugto dhanka wanaagsan u durugto waxay markaati u tahay cibaadadii miraheedii weeyo way ku anfacday markaa fi macna wala aqbalay hadiisa laakiin cibaadadii markaad dhamaysood ka baxday ayna waxba kugu kordhinin waxna ka bedelin oo meeshii hore unaad ka miistay wax ku joogeen ده مركز واحد كله يهين عبادة ده دي بخلل كتيره وحواسي كأها تاس معناه ده مركز واحد ولا ليال رمضان وينو إنا بدله أو بيشو إنا بدشون كفى إذا يسنه إنا النفط إنا تسكيينه إنا إصداهيرينه إنا النفط كأت كانه إلهي بابا إنا وجا كلميه وشيطان كي صاحب كي ذهنا ولا جحري وحيالا فربنا أو قصب لنا جد ديجا يوصون كأي صلاةها عبادات كانوا كركا لجا صاري نفتي مركا وا كو عبيد سنتها بشان رمضان واح بدن انو اوغولين وا لا اوغوليسيه واح بدن يديدي جيرتي با لوو قصباي واح بدن ربتي با لغا حكميهي نفتي غعانتي سو غشاي بل ودي اللهيد وا لغا سو جراي ميل في عام باي مركا كو جوقتا waxay u baahantay marka inaad si riixdo inaad si riixdo nafta si ilaahay hadu sharkeeda ka ilaaliyana إلهي تبارك وتعالى وحوين بوكسي هذه النفط هذا لقاقة كالمة يشار كذا إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي حمانتو إيا وحن خلطك والروح كتشرو هي خردي سي أدون كي سبو حيالي ياي وحوكا إيمانا يا نفطا سي حمانتا داتك آدو أمرتا إيادا الشيطان باكسي دنبايا وحن كالاتا أوي يريني أذيقنا إيادا كسي لقوينيس ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون نفط هذا بخيل لماذا إذا هدي لقى إلى ليه حمان تذا يشر كذا هدي لقى حفظيه إلهي والدي بنتي بكله مركب نفتي بالينوجا كلمة يي إن إنه مركب مال أذاك سرنا أباهنا الله تبارك وتعالى مركو دار بدن دارتي في سورة والشمس وضحاها آد مركو مخلوقات كي سكو أقول دارتي يسكون يسكون دارتي كده أي رب وحول تبارك وتعالى محوها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها نفط الروحي ظاهريو نظيفي والليباني نفط الروحي وسخيو آسنا روحا سوا هلاك سمي بنبي صلى الله عليه وسلم ولكن نفط إلا ظاهريو نبي قد دعادي سبي كم إذا هيت اللهم آتي نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها إله نفط إذا إي ظاهر وقال لك عبسي إذا كو هنوني إله قال لك عبسي سي ونفط إذا هنوني شرك إذا إله يقبو ليجري شرك شيطان كبا
iyo dabinkii sabay ilaahu iga qabo marka bishan ramadaan faa'iidada ugu weyn ee la doonayo inaan la baxno waxa weeye ilaahayna tabaaraka wa tacaala agtiisa wax badan inooga anfici qur-aanka aan akhrinayno soonka aan soomannahay salaada habeenkii aan u taagannahay sadaqaadka aan bixinayno daacaadka kale faraha badan waxaa faraha badan waa inay ka dhalato midho ah addoonkii waa isbeddelay haa ninkii xumaantii waa ka kacay waa ka tegey qaadkii waa joojiyey sigaarkii waa ka go'ay dhiiggii muslimiinta uu ku jiray waa ka dhex baxay xantii iyo waxkasheeggii dadka waa daayey meele is-istaaggii wakhti lumiskii waa ka baxay xaaraantii uu cunayay wuu joojiyey daacadiibuu u jeedsaday ilaahay yacni waxa weeyaan adeeciddiisa salaadihii soonkii sadaqaadkii khayr shacaylkii diinta faafinteedii ruuxii xaggii buu u bato xagguu isu beddelay war ruuxan xaggee khayrku uga yimid bil ramadaan baa ilaahay nasir uu soo dejiyo ruuxan isbeddelkaasaaba lagu arkay haddii aadan isbeddelkaa meesha kala tegin oo ramadaan uusan wax kaa bedelin oo salaadaadu ayna wax kaa bedelin ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar salaadaadu ayna xumaanta kaa reebin oo waxa shareecadu diiday ayna kaa reebin oo intaad tukanayso haddana aad iska qasanayso oo ramadaan ku marayood iska qasanayso bal walilasaf nasiib xumo ramadaan oo taagan baa aad iska qasanayso dadka qaarkood nasiib xumo weyn weeye ilaahay nasiib xumo naguma ridee dadka qaarkood ramadaan oo taagan oo joogo jaaniskaasi jiro naxariista rabbi aad u degayso addoommadii qoortoodii naar laga xoraynayo ay ducaysanayaan oo tukanayaan oo khayraadku habeen iyo maalinba ay socdaan asagu waxa weeyaan waaguba uma baryinba ka-anna waxa weeyaan lax dhukani col iyo abaarba moog bay soomaalidu yidhahdaan dad waxaa jiraan waxba ka warhayninba oo yacni waxa weeyaan habeenkiina laga yaabo inuu qaad iyo wax qashina ku soo jeedo iyo fadhi ku dirir iyo sheeke iyo maaweelo iyo musalsalaad iyo filimo iyo yacni waxa weeyaan riwaayada iyo waxaan macal lahayn buu habeenkii ku qaataa maalinkiina waa sooman yahay sariirtuu galaayo waaba seexdaaba wax uu ka warhayaba ma jiro kaasi waa midka habaarku ku dhacayo bacuda man adraka ramadaana falam yugfar lah ha fogaado waa fogaaday balaayaaba ku dhacdee mid ramadaan u soo galay oo ramadaan dhammaaday isagoon loo dami dhaafin marka walaalayaal bishan barakaysan aan sahaydaa ka qaadanno lacallakum tattaquun intaynu ku jirnana inaan is-ilaalinno xaaraamta iyo xumaanta iska ilaalinno daacada rabbiya khayraadkana badsanno markaan ramadaan dhammaynana insha allahu tacaala inay sahaydaasi inala socoto sannadka intiisa kale ilaata ilaahay inooga imaanaysana ramadaanka kale haddana sahay qaadanno mar walba ramadaan inoo noqdo mid ay sahaydii hore mid kaloo cusub aynu qaadanno oo xagga khayrka aanu sii badanno oo aynu isbeddel la nimaadno ruux walba waxaa la doonayaa inuu naftiisa dib ugu noqdo maxaa kaa hadlaysa inaad isxisaabiso intaadan ilaahay hortegin tabaaraka watacaala maxaa si kaa ah waan ogsoonahay ruux walba dhinac baa dacfigu ka haystaa ruux walba dhinac baayuu ka hadlaysan ruux walba dhinac buu u janjeedhaa yacni mid waxa weeyaan waa ka ad aragtay oo dhiigga muslimiinta ayuu cabbayaa muslimiinta dhiiggoodii iyo diintoodii buu ku sallidan yahay oo looga dhigayba daaco uu janno ku gelayo halkaasaa shaydaan ka soo galay xumaantaasaa loo qurxiyey dadka qaarkood waxaa loo qurxiyey inay uun dadka xantaan oy wax ka sheegaan oy dadka isku dirdiraan oo ay muxuu ahaayey ummadda isku ibtileeyaan qaar waxaa lagu ibtileeyey oo naqsigu kaga jiraa xaaraan iyo xalaal uma kala duwanee wuxuu arkaba waa cunaa wixii gacantiisa galana waa liqaa yacni waxaan ku cuninba waa la cunaa way warkiisa alxalaalu maa xalla fii yadika xalaal waxaa la yidhahdaa wixii gacantaada soo gala xaraantaasu iska qasanayaayo wax u kala soocanba ma jiro mid wuxuu ku ibtilaysan yahay xagga shahawaadka oo dumarka iyo muxuu ahaayey xubinkiisa taranka iyo ma kontaroola haa jaaniskuu heliyo cidduu helaba waa ka korboodaa kaana waxa weye isagana meeshaasaa ibtilo ka haystaa mid wuxuu ibtilo ka haystaa qur-aankii bayna isku fiicnayn mid waxaa ibtilo ka haystaa salaaddii bayna isku fiicnayn mid waxaa ibtilo ka haystaa daroogo iyo balaayo iyo qaad buu ku ibtilaysan yahay ninba meel baa balaayo ka haysataa dadka qaarkoodna balaayooyin badan baa isugu tegey qaarna waxoogaa baa yara haysta nin fayo waa yar yahay ilaahay tabaaraka watacaala hayna cafiye oo hayna caafiye nin fayo waa yaryahay laakiin waxaa loo baahan yahay inaan dadaallo haddii dadaal aan la nimaadno ilaahayna kaashanno daacadna noqonno alla tabaaraka watacaala waa ina kaalmaynaya waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin kuwa jidkanaga ku dadaaluu rabbi yidhi tabaaraka watacaala
oo naftooda la jihada oo dadaal muujiya oo yani wax weeye iyaga xaqooda waxay kari karaan aan ha karanin ha awoodooda dhan bixiya dadkaasi alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala jidadka nagaan ku hanuuninayna waa la caawinayaa dadkaasi waa loo kaalmeynaya naftooda lagaaga kaalmayn marxalada hore ee amaara bisuu bay ka imaani xumaantay ka shaqayn jirto xumaantay ku amri jirtay markaad kad la dadaasho ood la rafato ood la rafaado ood la dagaalanto marka dambe waxaad soo gaadhsiinay inay noqoto annafsu allawaama laa uqsimu binnafsi laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binnafsi allawaama nafta allawaamada wax weeye waa nafta eedaynta badan ee saaxiibkeed la dagaalanta isaguna la dagaalamayo haa mar way jiidanaysaa marna waa soo ceshanaya sirac iyo looltan baa labadooda ka dhexeeya khayrkay kula dagaalami mar sharkay kula dagaalami nafta lawaamadii waa taa tii amaara bisuu'i ahayd bay ka soo durugtay meel dhexay joogtaa marka oo aada lagatamaysaan ood looltamaysaan ood marna ku lagdayso marna aada lagdayso baa dadku say u badan yihiin waa markaad juhdi iyo dadaal sii bixiso ood la dagaalanto oo aad la rafado la rafaado la jihaado kadib ayaa waxay tegaysaa marka inay noqoto annafsu lmutma'inna yaa ayatuha annafsu lmutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya naftan xasilooney ilaahay daacadiisii bay ku xasiloonayd adduunka markay joogtay alaa bidikri illaahi tatma'innu lquluub waa naftani waxay ku xasiloonayd adduunka markay joogtay ilaahay daacadiisa khayrkaasay macaansanaysay sharka iyo xumaanta iyo macsiyaduna way dhibaysay markii geeridu ku timid oo malakulmowdkii ku yimidna ma didayso mana baqayso way xasiloon tahay maxaa yeele waa la dejinaya ina aladiina qaaluu rabbuna allahu thuma istaqaamuu tatanazzalu calayhimu lmalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun waxba hargagixinaa laleeyah hanixina qiyaamada markay tagtana ma argagaxayso laa yaxzunuhum alfazacu alakbar ma naxayso mana argagaxayso waa la dejinaya malaa'igtii baa garab socoto la socod waxay leedahay adduunkana annaga idinla jirnay maantana annaga idinla jirna waxba ha baqina marka marxalo kasta waa mutma'inna waa ilaan abaalkeedu wuxuu ahaa adduunkiibay daacada ilaahay ku xasiloonayd abaalkeedu wuxuu noqday mawaatinu lkhawf meelaha cabsidu ka dhacayso dhan in la xasiliyo oo la dejiyo geeridu markay timaado waa xaaladda ugu khatarsan waa la dejinaya marka qabriga la geliyo lasoo nooleeyo imtixaanka la marinayo malaa'igtu u timaado su'aalaha ay lala yeelanayo ka jawaab laleeyah man rabbuka maa diinuka yacni muxuu ahaayey maa tacrif min hada arajul marka su'aalahaas adag iyo imtixaankaas socda waa la dejinaya ha baqin baa laleeyah marka laysa soo saarayo oo maxsharkii qiyaamada la imaanayo oo xaaladdu culus tahay iyadana waa la dejinaya ha baqin baa laleeyah intaasoo dhan maxay ku timid kaanat mutma'inna fii taacati illaahi tabaaraka wa tacaala fi dunya ilaahay adduunka markay joogta bay daacadiisa ku xasiloonayd daacadiisay jeclayd salaadday jeclayd sadaqaday jeclayd soonkay jeclayd diinta u shaqaynteeday jeclayd khayrka ilaahay jecel yahay bay naftani ku xasiloonayd abaalkeedu wuxuu noqday inaan meel la ayna ku cabsanin ilaa masiirkeediiyo meesha ugu dambeeya si wanaagsan hoygii rasmiga ah ee janno loo geeyo kadibna rabbigeed ay u daawato wejigiisa kariimka ah yacni ridihii ilaahayna tabaaraka wa tacaala ay huwato oo la siiyo arrintaasi marka walaalayaal wax sahlan maaha shaqo adag bay u baahan tahay man khaafa adlaja waman adlaja balaqa almanzil ruuxii baqayaay waa guureeyaa jidka haddaad ka baqayso kulayl iyo qorax iyo oon habeenkii baa la guureeyaa oo la socdaa ruuxii habeenkii guureeyana meeshuu rabay buu si fudud ku gaadhaa wuxuu nebigu yuhi sallallahu alayhi wasallam ilaahay badeecadiisu waa qaali alaa ina silcat allaahi ghaaliya alaa ina silcat allaahi aljanna ilaahay badeecadiisu waa qaali badeecada allana waa jannada wey jannadaa qaaligaa wax qaaliga idiin goyn kara ee wixii qaaligeed ku iibsan lahaydeen diyaarsada naftaada xoolahaagood jeceshahay wakhtigaagood jeceshahay dhibaato naftaadu ayna rabin ood ku xambaarto ood ku qasabto daacadii oy diidan tahay ood mar siiso wixii ay ka diidaysay ood adugu intaad ka adkaato aad xumaantii ood ka celiso wixii ku yimid ee masaa'ibad ahay ood sabr siiso ilaahay tabaaraka wa tacaala taasaa agtiisa wax weyn lagaga heli karaa bishan barakaysanna waa jaaniskii aan arrimahaasi kaga faa'iidaysan lahayn oo sahayda aan qaadan lahayn
aan ku dadaalno marka insha Allah ta'ala bishan intay socotana inaan isbedelno oo nolosheena wax badan ka bedelo iyo qaab dhaqankeeni haday bishu baxdana sahay inay ino noqoto insha Allah ta'ala Ramadaan kadib iyo sanadka intii nolosheena ino laabanba inaynu dhanka aakhara u badanno daacada xageeda u badanno waajibaadka gudashadooda u badanno nawaafisha iyo sunanka badsigooda u badanno ilaahay tabaaraka ta'ala khaatimo wanaagsan sidaas insha Allah ta'ala nolosheena inoo gu khatimo kadibna aan mustaqbalka wixii dhibaatooyin soo socda kaga badbaadno wanaaga ilaahay agtiisa yaalana aan ku helno insha Allah ta'ala marka Ramadaan waa bil isbeddel wey waa bil la doonayo ruuxu inuu isbeddelo isbeddelkuna waxa la doonayo inuu xaggaaga ka yimaado dadaalku xaggaaga ka yimaado ilaahay markaa kadib waa ku kaalmeynaya tabaaraka ta'ala haddii adigu waa isbeddeli weydo ood aduguba isaga rato dayaa kugu kaalmeynaya wey إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم وحن نفتي إن كسوغا مركات بدشان با إلهي حالك إن بدليه سيدا آتيين مركات وحسك بدشان با إلهي إن حالك بدليه تبارك وتعالى مركا آنس بدل له بشان بركة سنة إلهي إن سيئي شانس كيدنا إنت يتشوكتنا عن كفا إذي سنة إنت وقبضنا لك فا إذي سنكر مركا يبحضنا صحيح ذا حدا إنو قادنا إنو هنقط صحيح إنو وفلا sanadaha dambe iyo ramadaanka dambe hadiba ilaahayna gaarsiiyo intaan ka gaarayno sahaydii aan ku socon lahayn ee aynu ilaahay tabaaraka wa taala taacaadkiisa iyo khayraadkiisana sabab inoogu noqon lahayd xumaanta iyo munkaraadka iyo dhunubtana aan kaga fogaan lahayn intaas ayaan kelimada ku gabagabeynaya ilaahayna tabaaraka wa taala waxaan weydiisanayaa inuu wixii wanaaga ina waafajiyo bishan barakeysadna taacaadkeeda ina waafajiyo cibaadaadka kale ka duwan ilaahay noogu kaalmeeyo وحي نفط يا شرك هذا يا شيطان إلهي نوغا كالميو إلهي تبارك وتعالى إنو إنا أقبل طاعات كينا عبادات كينا عن ودي سنين بيش بركي سن أدي إلهي نوغا إنو قد مينا نولش إن إنت كلاب إن إلهي تبارك وتعالى إنو كرده وميدان خير كي وناك سياد سنو حمانت يا شركنا أنكفو كان نخاتما وناك سنة الله نقود دلو آخرنا إلهي جسنة دي سفير دوسهن نجي عذاب كي سنة يا عرض سنة الله نجح فيديو هذا وبالله توفيق وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال شكراً وحي الله ذهي. شيخنا إلهي سبحانه وتعالى كاد يسير محاضرتي كاد يستي. وحي تريد سؤال أن أيام كقضاء من أيا سلمني وأنا سبرني أنا نكي كعجة شيء ذا معناه أنا نكعجة يعني أن ربنين سدوا إيه تبع السعودي وأن كأجلاضي وأن مني مرك أنا وحن هيستا الله عروقة وحن كده هاي أبها ما هو كو أقول يا هي إن تقول سدين كبر الله عروقة وتعذب ويلير وعمولي سو قرسين وهو يقولي ها كتب وحن كويري istikhareeso anna waan soo istikhareesanayaa waan sameeynay kadib wajigeega ayaan u feeyday oo tusay waa kadibna go'aan ayaan gaarnay oo guur kadib aabihi ayuu u sheegay markaas ayaa aabihi wuxuu yiri ma guursanaysid gabar ilmo waata ma guursanaysid marka wiilkii wuxuu ii dhahay aabahay oon raalli ka ahayn xataa waan ku guursanayaa aniga waxaan dhahay haddii aabaha uusan raalli ka ahayn ma rabo intaasan nagu ekaato marka waxay leedahay hadda sheekh waxaad ka hadashay gabadha aan waalidkeeda raalli ka ahayn waxay ka hadlaysaa shalay gabadha aan waalidkeeda raalli ka ahayn marka ragga aan laga guursan karo marka ragga aan waalidkooda raalli ka ahayn ayaga xaalkooda ka waran بسم الله الرحمن الرحيم هرتا دي قبلها حقوق دا والد كوكولي يهي مد لم مد هيا رقنا والد كوكولي يهي والدك إن لا أطيعه وواجب شرعي وي حق والدكنا وحو دبيا لا كحيقا في القرآن الكريم إلهي حقي ستبارك وتعالى sidaas daraadeed asaga haddii waalidkii uu guurka u diiday oo haweenay mucayana inuu guursado hadduu u diiday
والدكي إنو أطيعوي وهويني كلي أوراد سدو أوسن والدكي أمر كي ستشبينين إساقا سيدا سواجب كوا لكن والدكي إنو يلا هذا هجور سنين أسقونا يلا هذا قبر نقوله حتى والدك هدود دي ذي واقو جور سنة يا هرين تاسي أعرف في عن ما ها والدك إن لا تعوي أمر قاضي تلاد وضن الله يلا وحي أن شرع هذا خلاف سنين تا إسقى لازم كتاعي هدو إسقو يلا هذا محو أهاي أباهي أمر كيسي بن شبين يا واقو جور سنة يا أيضا محل جدبون قبر ده وحنده لها شرعا horta iyadu inay guursato hada dambi ku galimayso oo nin kuf u ah oo guursan kara inay ayadu guursatay xageeda dambi ka iman maayo laakiin midan ka baqaya waxay tahay guur waalidkii lagu khilaafay oo amarkiisii la jabiyay baan isleeyahay cuquubada ka dhalan karta oo isaga ku iman karta waxay saameyn kartaa gurigay saameyn kartaa oo ilmihi bay saameyn kartaa hadii bilaha caruur idin siiyo oo wada joogini bay saameyn kartaa sidaas daraadeed kugulama taliyeen nin waalidkii guurkaaga inuu ku guursado uu u diidan yahay inaad guur ka ogolaato kugulama taliyeen oo markaasi nin laga yaabo habaarba inuu soo raaco oo halis uu galo inaad markaasi dee aad xaasil u noqoto nolol la wadaagtay ee waa la igala qurux badan yahay walow hadda aanan dhihi karaynin waa xaaraam oo kuuma bannaana oo dembi baad ku galaysaa ma dhihi karayo laakiin waxaan dhihi lahaa oo keliyata uun kugulama talinayo ee nin raalli lagaaga yahay adiguna raalli aad ku tahay waalidiintuna idinku duceeyaan insha allahu tacaala guurso wabillahi towfiiq جزاك الله خيرا شيخنا سؤال شاء الله بعد وحي الله ذهي قبضا منك إيجا وحو يقول ذهي وحي تلا قبضا وحي تلا منك إيجا إيا وحو يقول يري حتي آذن تقرب هل كاقا تلقى آبها أيان كووني بي مركا تلقى تاس من دعيسا شيخنا بسم الله الرحمن الرحيم مسألة ذا وحلي ده توكيل بالرها نينكو dalqadaha isagu uu haye uu leeyahay cid kaleeto wuu dhiibi karaa cala saxiix sida raajixa ah cidda uu wakiishay hadday furtana waa furmayaa gabadha aabaheed hadduu yidhaahdo gabadhaadii furitaankeedii iyo dalqadaheedii adaankuu dhiibay aabbuhuna markaa yidhaahdo gabadhaydii waan kaa furay dalqadaasi sidaasi way ku dhacaysaa wayna ku furmaysaa bal cala raajix sida culimmada qaalkood ay rajaxayaan hadduu xataa iyada u dhiibo xaaskiisa yidhaahdo dalqaddii waan kuu dhiibay haddaad isfuraysana waad isfuri kartaa oy markaa istidhaahdo waan isfuray iyadana dalqaddii way dhacaysaa waxayna ku imaanaysaa baabka baabulwakaala iyo tawkiil bay ku imaanaysaa ruuxu wuxuu xaq u leeyahay oo isaguba uu samayn karo cid kalena waa u wakaalan karaa oo way u samayn kartaa isagoo matalayso isaga la matalayo allaahuma masaa'il gooniyo oon wakaalo aqbalaynin mooye tani waxay ka mid tahay marka masaa'isha wakaalada aqbalaya hadduu gabadha aabaheed ama qeyrkii u dhiibo yidhahdo islaantii furwataas wuu furi karaa laakiin hadduu iyada uun ku dhaho aabahabaan dalqadaha kuugu dhiibay isagiina uusan la hadlin oo dhihin dalqadihii waan kuu dhiibay ee fur gabadha keliya uu u sheego wakiilka toos inuu u sheegaa la doonaya oo yidhaahda aabbaha gabadhaada dalqadaheedii waan kuu dhiibay waad furi kartaa sidaasuu marka hadduu furo furitaanku ku imaan karaa dalqaddii waa dhacaysaa marka hadduu horay u furay iyo haddii kalebana hal dalqad bay noqonaysaa hadduu horay dalqadihii kare uga dhammaadeenna dalqaddii u dambaysay wey hadduu mid hore ridayna tii labaad ay noqone hadday laba tageenna tii u dambaysay wey sidaasay marka noqonaysaa wabillahi towfiiq جزاك الله خيرا شيخنا قبل ان وحي الى ذهي ارقيت ايان اهي العقد ارقي نوضا ام اسكاقا بحيانا ويكن ديغا ايان شبايستا اسبوع اخر كيسا ويقو اذكت هاي شقدي يوح برشدي شقد حتى مرمر ايان لهلينين ووايا حتى العقد وح انكو برانيو ازون ديسدو ما اي بنام هاي العقد اصدين تاهنا
لعق أيام دول صارن دين لعق دول صارن تهي والربا كل قرض جر منفعة فهو الربا وقاعدة اجتماع والإسلام كل هاي ديمه أما الديمين تو باب كيدو وباب إحسان وي باب لغا كان عصده وحليس صارت معها سياس دراد يدبي الاتفاق اجتماع وي دين marka hore lagu wada hadlay markii la isasiinayayba iyadoo wax saaran yihiin inuu ruuxa la siiyay soo celinayo deyntaasi waa riba iska cad weey ribaduna dunuubta ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay xataa zinaday ka weyn tahay oo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiith oo saxaaba laga warinayo dhowr wuxuu leeyahay ribadu waa 70 iyo dhowr baab ama nooc wey midda ugu sahlan ee ugu dambi yarna nin hooyadii u galmooday oo kale ayay la dambi tahay walciyaadu billaah marka lama fududaysto yacni wax weeyaan loomana dhowaado waxbarashada nolosha waxbarasho la'aan haddaad waxbarashadan hadda aad ka hadhoodan aadan ku baranin uma dhimanaysid jidhna uma go-ayo waad u noolaan wixii ilaahay kuu qoran insha allahu tacaala waad heli oo taasi waa wax ilaahay agtiisa ka qoran mar hadduu shaygu qoran yahay ilaahay agtiisa ka qoran yahay dalabka iyo qaabka aad u raadinaysaan wanaajiya buu nabi sallallahu alayhi wasallam yacni ittaquu llaha wa ajmiluu fi talab ilaahay ka baqa oo qaabkaad risqa u raadsanaysaan hagaajiya sidaas daraaddeed gabadhaasi iyo dadka kale muslimiintaaba dhammaantood haddii jaamacadaha iyo waxbarashada midda sare midda dugsiyada hoose midda dhexe haddii aad helaysaan qaab xalaal oo shareecada waafaqsan inaad ku barataanna khayr wa baraka iska kaca kufa iska rafaada iska dhibaatooda haddii ay noqoto masaladu inay riba idinla gashana riba marnaba ha gelina laanna waxa weeye wixii riba aad ku barato dembi weynna waad gashay umana badna in lagu barakeynayo muxuu ahaayey mustaqbalkaaga xaaraanta aad gashay waxay sabab u noqon kartaa in cuquubooyin fara badan kugu yimaadaan sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa ribada ha laga fogaado oo yaan la fududaysanin oo walilaasaf waxaa jira wadaaddo fara badan oo u badan wadaaddadaasi qurbaha iyo reer galbeedka inta badan ku nool oo nolosha ay ku nool yihiin wax badan oo ka mid a intay kaga saamoobeen dadka aada ugu fududeeya abwaabtan ribada oo guryahaad riba ku qaadan kartaan oo waxbaad ku baran kartaan oo aada u fududeeyaa jira laakiin baabku sidaa uma fududa shareecada marka la fiiriyo qur-aanka la fiiriyo sunnada nebiga la fiiriyo baabku saa uma fududa maadaama rabbiba yidhi tabaaraka wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min allahi warasuulih yacni dagaal unbaad ku talageli ilaahay iyo rasuulkiisa inay kula dagaalamaan baad ku talageli marka wax sabab kuugu noqonaya in ilaahay kula dagaalamo oo uu dagaal kula galo wax la sahlado ama la fududaysto ma aha waxaan dhihi lahaa marka ilaahay baa risqa bixiye ha laysaga fogaado waxyaalaha noocaas oo xalaasha ha lagu dadaalo wabillahi towfiiq jasaaka allahu khayran sheekhana waxaan kusoo gabagabaynaynaa ugu dambeyn labadan su-aalood su-aasha koowaad waxay leedahay sheekh maxamed cabdi cumar jasaaka allahu khayran waa islashalayto wey ducadan ilaahay ha ku aqbalo waa bil ramadaan allah ku xifdiyo sheekhana waxa uu leedahay gabadhan raawixda 32 dad baa tukadaan dadna 11 bay tukadaan waxay leedahay gabadhan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadday suuragal kuu tahay sheekhana hadday suuragal kuu tahay sheekha laigu gudbiyo gabar ayaa ninkeeda ku tiri aabahay oo dhintay ayaad iga ta bismi illahi raxmaaniim masaladaasi hadday xagga ragga ka timaado ninku xaaskiisa ku yidhaahdo hooyaday oo kale aad iga tahay ama walaashay oo kale aad iga tahay ama habaryarta oo kale aad iga tahay hadduu ku yidhaahdo waa masalada dihaarka la yidhaahdo qur-aanku ka hadlay fii suurati qad samica allah muxuu ahay suuratu lmujaadila
iyo sidoo kale suuratu alaxzaab ba alla ku tilmaamay tabaaraka watacaala. Marka hadduu ninku xaaskii sidaa ku dhaho kafaara looga baahan yahay intuusan arkin oo u galmoonin inuu qoor xoreeyo addoon xoreeyo, waa haddii markuu dihaarkaas sameeyo uusan markaba furin oo uu sii haysto, wuxuu samaynayaa kafaara laga rabaa oo inuu qoor xoreeyo. haddii qoor addoon uu xorayn kari waayo ama la waayaba, laba bilood oo isku xigtuu soomayaa oo hal maalin oo afura uusan u dhaxaynin. hadduu kari waayo oo soonkii ku adkaado, kadib markaas wuxuu bixinaya 60 miskiin buu quudinaya. taasi waa ragga dumarkooda ku dhahayo hooyaday baad iga tahay. ama haddii ay noqoto haweentu inay ninkeeda ku tiraahdo hooyaday oo kale aad iga tahay, waxaan u jeedaa muxuu ahay aabbahay oo kale aad iga tahay ay ku tiraahdo, ma dihaar baa mise dihaar ma aha? Waa masale khilaafiye ah oo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin. qaarkood waxay leeyihiin sida ragga dihaar ay u noqoto ayay dumarkana dihaar u noqon, sidaas darteedna kafaaradaas oo kale iyadana ku waajibaysa. qaarna waxay leeyihiin dumarku iyagu wax ma furaan, waxna ma dihaari karaan, awooddana maba ay lahaba, hadalkeedu waa iska laqwi wey, waa hadal aan faa'iido lahayn oo wax xugumoo ka dhalanaya ma jiro. yacni waxa weeyaan ninkeeda iskamana xarimi karto, inay iska xarintana iyadu ma laha. halkaana qolaa maraysa oo waxay leeyihin hadal iska laqwiya oo macno la'aanahoo wax ka dhalanaya uusan jirin. qolyana waxay leeyihiin ma ahee hadalku waa dhaar oo kale wey, oo shay inaad iska xarimtood isu diidood ka dhaarato kaasoo kaluu la mid yahay kafaaradii dhaartaa markaa ku waajibaysay leeyihiin, oo ah inay yacni quudiso qoor xorayso 10 miskiin quudiso, hadday qoorta weydo inay 10 miskiin quudiso, ama ay dhar u xidho oo ay labis u samayso, hadday kari weydana markaasi inay 3 beri ay soonto. marka kafaarada dhaarta ayaa ku laazimayso, dhaar baa laga soo qaadayaana waa raayo culimmada qaarkood ay qabaan. kaas dambe oo inay dhaar ahaan laga soo qaadayo ayaadna moodaa inuu ila xoog badan yahay. labada ra'yi kalena way jiraan oo culimaha qabta. wabillaahi tawfiiq.